مناسبة دارون هاي المسي ويلوسو اغا سيميس لمر كاسنا يكغل مدلاليين تفعد اللي هي تمناد اعرضة فصل كالبية تمناد فصل كسيديراد اي فصل كالليحاد اي سبرا دوكسيات كالسكول كمترا اي لغو قبتي جامعة دا سنكاتر اي كتا اللا مغالا دا سيمبول اي مغالا مدحدا قبل كم بني صوتي ادل كمريكا كاب بقول يصدر عرضي او كغل جميسي دوكسيغا سارة اي الليحدا اي تدبك برموستي دوكسيغا خوصي اي وحا حفلة دكاسو غيب قلي مغامل وكي سكول كمعالمين والدين اي مرتش شرف وكم دها وري عبد السلام هريرو او صندت كان لغو مرتقاري شرف وين بي تحين مركي اللبات انا دي كلاسو غيب قلو مناسبة دانو كلا رنتي قيمة وين بي اللي دهي انا جي حاسكي قهل كافر دي ده waxaan nu kan imid London si aan maalintiina qiimaha leh idin kala qayb galo amina maxamed waa maamul ku xigeenka midro schools waxayna ka warramaysaa dareenkeeda sida ay u aragto qalin jabinta maanta ku faraxsanahay ina imxuu maanta ciyaalkeena qalin jabiyaan class of 2023 marka one of the things metro ku fiican waxa waa sanadkaas waxa isku fiirina last year waxa aheen almost 90% graduation rate keen sanadkan alxamdulillah wuu ka sii badan yahay but we have almost 99% graduation rate ismaan bana muhammad waxa uu ka mid yahay macallimiinta dugsiga sare ee midro ee ka dhiga xisaabta wuxuuna ii sheegay inay iskuulka sanadkan ku soo kordhinayaan aalada cusub ee la jaanqaadaysa caalamka sanadkan iskuulka waxaanu ku soo kordhinay maxaan ku raahdaayay technology-gii hore ku ka cusub oo ka casrisan waayadi hore waxaan isticmaali jirnay maxaan ku raahdaayay technology-ga marka la yahdo ardayda dhinaca assignment-yada iyo maxaan ku raahdaayay preparation-kaba aanu ugu diyaarin jirnay wax la yiraahdo Math Excel for schools iyo iXL intaba laakiin sanadkan waxaan ku soo kordhinay curriculum cusub oo la dhaho maxaan ku raahdaayay service qaar ka mid ah maamulka iyo waalidiinta ayaa iyaguna bogaadiyay ardayda maanta ka qalajibisay iskuulka midro school mustafa abdirahman waxa uu ka mid yahay maamulka midro school oo maanta ay ka qalajibeen difcadii bixiyo tumnaad ka qalin madrata iskuulka midro waxaana wadinaa bal maanta dareenkiisa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladii qalinjabinta ardayda iskuulka metro schools oo jaamacado qaybtood ay filiga helay iskuulkan wax badan baan soo wadnay inaan xafladan iyo xaflada la mid ah aan aragno aad baan ku faraxsanahay ciga waxaa la warda xaashi gabadheed maanta i graduateness magaceeda waxaa lahaa amiira xaaji maasha allah waa ku faraxsanahay graduationka maanta inoo graduateen ee i graduatesa gabadheeda I'm so happy wallahi farxadeeda lama soo koobi karo maasha allah ayga waa daahir shira salaad ku nool simbol waxa maanta ku faraxsanahay inay i grad goyn hayaan xasa daahir shira oo dugsi sare ka baxay oo 12 ka diray dugooyay aadan daahir shira oo ka gudbay 8 oo 9 u gudbay Sheikh Abdirahman Bashir waxa weeye waa Sheikh Caalim ah haddana Soomaaliya inaa wax barashada aan siino prioritiga تعليم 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 وي آيدي وقوه الرئيس القرآن كينا وحا لنا اقرأ باسم ربك الذي خلق قروا ماذا اسكولات ككلا قاب كدوان ايان ولد قرنا ارداد يدا اسكول كان ادبان مامل كومة هتسي هاي ما انت محاكو فرح سنة هاي انت كقل انجوية اسكول كان مترو ardada ka baxday iskuulka Mitre ee sanad dugsiyeedka 2023ka ayaa waxa ay aadi doonaan jaamacadaha gobolka Minnesota iyagoo qaar koodba ballama ka haysta Cabdi Xakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka